biyo kulul ee degmada Araabi waa biyo kulul oo ka soo burqanaya labada gees oo kulul awgood la sheegay in raashinka lagu karsado balse wax yar ka dib noqonaya biyo durduraya oo qabow fanaanada caanka ee Safiya Yunis Jaamac oo loo yaqaan Safiya Tusmo ayaa socdaal ku tagtay dooxada biyo kulul duleedka degmada Araabi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya bulshada ku nool deegaankaasi iyo waliba inta ku hareereysan ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen mid mucjiso ah sababtoo ah waxa ay bulshada biyaha u soo doontaan inay isku daweeyaan haddaba maxay tahay faa'iidada caafimaad ee ku duugan biyahani su'aashaasi waxaa hor dhigtay bulshada ku nool halkaasi fanaanada Safiya Yunis Jaamac Safiya Tusmo oo kula kulantay dooxada biyo kulul duleedka degmada Araabi shacabka ku dhaqan halkaasi haddaba hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed oo labadooduba maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dooxada biyo kulul degmada Araabi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa labadooduba iyo kuwo kale waxa ay sheegeen in dooxada loo yimaado sidii markaasi la isaga daweyn lahaa arrimo caafimaad fanaanada Safiya Tusmo waxa ay sheegtay in biyahani ay tahay mid mucjiso ah islamarkaana holaca dirteeda looga joogi la'yahay halkaasi dadka halkaasi waxa ay u tagaan caafimaad si gaar ah dadka qaba cudurrada rheumatismka kansarka maqaarka dhiigkarka iyo sokorta hadda dadka ku sugan maalmihii ugu dambeeyay waxa ay ka kala tagayeen magaalooyinka Hargeysa Buurama iyo waliba Addis Ababa haddaba waxaa la joogaa inta ugu badan hal bil ama ku dhawaad 25 ciiso fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyay socdaal ay ku kala bixinayso meelaha ugu badan ee Soomaalidu degto iyadoona sheegtay in ay baareyso isla markaana arrinkan ay diyaar u tahay inay bulshada la wadaagto maadaama ay ku aragtay dooxada biyo kulul duleedka degmada Araabi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrin markaasi mucjiso leh haddaba saaxiibayaal fanaanada Safiya Tusmo oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Buurama ee maamulka Soomaaliland dagaal adagna kula jirta hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii laba jibaarto dadaalada ay arrimaha noocan oo kale ay ku soo bandhigayso maadaama qorsheheeda uu yahay in dadka ay tusto waxyaabaha ka dahsoon amaba ka qarsoon fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa aad moodaa in fanaaniinta kale ee ku nool geyga Soomaalidu ay degto inay aad kaga duwan tahay marka la fiiriyo waxyaabaha iyo meelaha taariikhiga ah ee bulshada u soo bandhigayso laakiin waxa ay sheegtay wax kasta ay hadhacane inay si laba jibaarayso meelo badan oo qarsoon ay diyaar u tahay inay bulshada la wadaagto haddaba fanaanada Safiya Tusmo intay halkaasi ku sugnayd waxa ay kula kulantay hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo markaasi ku sugan dooxada biyo kulul degmada Araabi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay dadka u sharaxaan waxyaabaha ay ku arkeen dooxada biyo kulul si kastaba ahaatee fanaanada Safiya Tusmo qulid waxa ay sheegtay in muddo ay ku joogi doonto dooxada biyo kulul degmada Araabi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay halkaas wax badan uga faa'iido si markaasi bulshada ku dhaqan halkaasi ay waqti ula qaadato isla markaana sharaxaad kooban looga siiyo waxyaabaha biyo kulul loogu yimaado ay ugu horeyso sidii markaasi la isaga daweyn lahaa cudurrada dadka ku dhaca si kastaba ahaatee fanaanada Safiya Yunis Jaamac Safiya Tusmo ayaa ka socdaashay magaalada Buurama ee maamulka Soomaaliland iyadoona tagtay dooxada biyo kulul degmada Araabi halkaasi ujeedadeedu ahayd sidii markaasi wax badan uga ogaan lahayd waxyaabaha markaasi laga qabto dooxada biyo kulul inkastoo Safiya Tusmo ay sheegtay in qudheedu ay diyaar u tahay in waqti qurux badan ay ku qaadato maalmana ay diyaar u tahay inay sii joogto dooxada biyo kulul si markaasi ay u ogaato waxyaabaha dadku ay sheegayaan iyo waxa ka jira in biyaha dooxada biyo kulul uu caafimaad ah darteeda dadka ay u yimaadaan halkan waxaan ugu nimidnay hooyo Soomaaliyeed oo isku uumiyeysa halkan biyaha waxaan doonaa dhowr su'aalood inaan weydiino saad arkaysaanba meeshani waa mucjiso holac dabka uumiga halkaas ka soo baxaya waanu joogi kari laanahay ilaahay subxaanahu watacaala ayda isagaa garanaya biyahan meeshay ku soo karsameen laakiin waa biyo aada u kulul dadku halkan waxay u yimaadeen caafimaad
sida rheumatismka dadka qaba, skin cancerka dadka qaba, xanuunada ku dhaca joints-ka, tufka qofka sida uu yaqaano. Marka xanuuno badan baa halkan ay dadku saan u ognahay ba u yimaadeen. Marka waxaan doonayaa habrir magacaaga. Faadumo. Faadumo lagu dhaha. Haa. Faadumo ma deegaankana degan tahay mise waa timi? May waan imid, wax Hirgeel baan ka yimid. imisa daqiiqadood ama saacadood ayaad halkan dul fadhiyaysaa markaad timaado? Markaan imaado, markaan ugu badan saacad dul fadhiya ayaa, laakiin magaalada aan galaa, meesha aan galaa. Magaalada gashaa? Halkan aan galaa badixda. Habeenkiina aan galaa, waqtiga mina subaxda mar baan galaa, casarka mar baan galaa, duhurka mar baan galaa, dacda way kulul yihiin, waan ku galgashaa, kuwan uumigara waan isku uuminaa. Markaad leedahay waan galaa, ma habeenkii baad seexataa mise waad soo booqataa? Waan seexanaa, dad badan baan nahay. Oo dad badan baa tihiin? Deegaano kala duwan baad ka timisay, isku meel baad ka timaaday? Deegaano kala duwan oo meesha unbaa na kulmisay, in Hargeysa, in Booroma, in Itoobiya, iyaan ka nimid. Habeenkiina halkan aad seexatan ood isku uumidaan? Ilaa iyo imisa maalmood ayaad joogaysaan halkan ood isku uumineysaan? Ninba intii ay ugu dhammaatay qaar baa jooga, 24 isha maanta u tahay. Annaga maanta noo 3-a. Kolka inaan 3 kale ama 4 kale joognu maan isku wadna xagga Alla haddaan ka helo. Miyaad wax ku ogtahay dadka kale ee halka yimaada xanuunada ay qabaan sida adigu waraad qabtid mooyaan dadka xanuunada duwan miyaad aragtay? Way hayaan oo qaar bararsan baa jira, macaan baan leenahay leeyihiin, qaar wada bararsan baa jira, qaar naqasiiyo waxbaan leenahay baa jira. Ninii xanuunkiisa caddii isaga isogde, rukayga unbaan ogahay. Miyaad aragtay dad yidhi waxbaan iskaga gagaranay adiga hadda ka hor? Haa, waa lagu caafimaaday yidhaahay. Haddaba saad ogtihiinba halkani biyo kulul baa la yidhaahdaa, waa meel aad u kulul, aad u kulul. Markaan leenahay kulayl, kulayl sahlan ma aha. I don't know habartay say waxa milayso kulaylkan. Anigu hadda uumiga intaa uu ii jiro ayaan gubanayaa. Waxa loo yimaadaa xanuuno kala duwan, deegaano kala duwan baa laga yimaadaa. Joiniska saan sheegayso waa taa iyadu infection bay sheegtay. Waxay sheegtay dad macaan leh, dad maxaan ku dhahdaa, xataa dhiikarka dadba u yimaado ku reysta. Qofkii Ilaahay ugu soo dhiibo halkan. Magacaaga saddexan noo sheeg hortaba. Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim. Maxamed, ma deegaanka degantahay mise waa timi? Waxaan ka imiday Boorama. Booramaad ka timi? Haa. Halkan riisankaad u timi? Halkan aan u imid, haa. Waxaan joogaa 25 cisho. 25 habeen baad halka u weytay? Haa. Xanuunkaad u timiday muxuu ahaa halkan? Macaan buu ahaa. Haa. Macaankiina kolkii hore ladnaab ma dareemay. Intaad joogtaad ladnaan dareemaysa? Mar hore aad hore u timi? Intaanan joogay baan ladnaan dareemay 10-kii hore. Yaa ku yidhi halkani daway leedahay tiga kuu sheegay? Soomaalida oo dhan yaa imika tiya? Waxaan ku sugannahay isla biyihii halkani. Halkii hore naartu ka baxaysay waxoogaa dhaantaa, laakiin way kulushahay. Dhinacan waxaa jooga gabdho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo adduunyada daafaheeda deegaanada Soomaalida oo dhan ka yimi, idinma tusi karno waaye wax weeyaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar idin la wadaago biyahan siday u sii kala kululaanayaan. Mucjizooyinka Ilaahay biyahani way kulul yihiin, laakiin waa kulayl aan yara dhex joogi karo. Waxoogaa cagaha aad bay maaragtay ay ku dhibayaan. Haddaad saa u hayso kulaylka marba mar ka dambaysa sii dareemaysaa, laakiin haddaan sii durko oon saa usii durko kulaylku sii badanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya dee meeshuu ka soo saaro. Halkani way ka kulushahay halkii hore, aad bay u kulushahay. Haddaan sidaa usii durkana way ka daran tahay. Hinda, dhinaca joogta ka sheeke. Halkan joogo, halkaas waa fakaalka, halkaas imiko biyo bayla. Haa. Xoog bay beer u tahay. Halkan ma way yar loon toora dhex joog karayaan. Halkaasina way roon tahay.